maanta waxaan dagaalkan u galeynaa badeena inaan ka xoreyno kuwa maxaan ku raadahay argagixisada ama sharci darada dowladda soomaaliya shuruucdeedana ku xadgudbaayo shuruucda caalamkana ku xadgudbaayo mas-uuliyadana saaran ee caalamigaana aan ku gudanayn haddii aan la yiraa heshiiska maanta baarlamaanka ka dhaca waa intaas dadka soomaaliya waxaan u sheegayaa waa heshiis difaac soomaaliya iyo turkiya oo ka dhexeeya dowlad kale iyo dal kaleoo lagu necbeynaya ama lagu colaadinaya ama lagula dirirayaana ma jiro aad iyo aad ayaa umaadsantiin waa la badan yahay mudanayaasha iyo shacabka soomaaliyeed lama siinin waqti ay ku aqriyaan waa heshiis difaac turkiya walaalaha ahaadaan laakiin waa dal shisheeyey maxaa shacabka soomaaliyeed laga qarinaya oo maantay heshiiska dalka soomaaliya anaa madaxweyne ka ah qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay in la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay looma qarin sir iyo magaciisi ma aha dokumentigiisana official uu noqona gazeetku ku soo baxa dadka soomaaliyeedna way arki doonaan turkiya hore ayaan heshiis difaac oo argagixisada iyo la dagaalankeeda iyo dhismaha ciidanka dhulka oo aan maxaan ku irahda una u dhaqan galay heshiiska midka maanta ahay badda iyo dhaqaalaha badda iyo difaaca badda uu ku kooban yahay waa mahadsantiin waa warkayga waa ku dhinac maray haddaan sheegay heshiiskaasi waa 10 sano ciidanka badda soomaaliya ayaa la dhisaya dhaqaalaha badda ee soomaaliyana waa la iska kaashanaya gabdhaha haye waa la dhihi karaa laakiin sidaa aan u sheegay heshiiskani kuma salaysna in ethiopia heshiiskani muddo ayuu doodiisa iyo sheekadiisa ay soo socotay waa isku soo aadeen saas waa sida loo dhihi karaa laakiin heshiiskan muddaa laga soo shaqaynaya waqti dheer tafaasiishiisa iyo wixiisa iyo lasoo waday heshiiska dee aayado qur-aana ma aha oo waa waxa dadka la qoray sida wax looga bedeli karo iyo sida dib u eegis loogu samayn karo iyo sida u dhammaanaya kulli heshiiska u dhex had yihiin waxbaa laga bedeli karaa haddii duruufo kale soo baxaan waa la bedeli karaa waxbaa lagu dari karaa waxbaa laga dhimi karaa isaga dhammaa la baabi'i karaa intaba waa ka suurtagal aan ku celiyo mar kale heshiiskan ethiopia iyo soomaaliya qalalaasaha ka dhex taagan awgeed looma samaynin heshiiskan muddo hore uu soo socday waqtigaa isku soo aaday ma ogiya heshiis sanado laga soo shaqaynaya waaye mushkiladda soomaaliya ethiopia ka dhex taaganna kuma xirna cilaaqaad lama laha haddii mushkiladda soomaaliya ethiopia ka dhex taagan berri ay dhammaatana heshiiskan 10 sano waayo wuu soconaya haddii aan la yira aad iyo aad aa umaadsantiin asalaamu calaykum aad ku nooshahay magaalada nairobi ma og tahay shirkadda faras taxi inay macaamiisheeda siiso qiimo dhimis aad u ballaaran sidoo kale shirkadda faras taxi waxa ay kuu soo celinaysaa 10% lacagtaada trib walbo aad qaadato lacagtaasi oo ah faras miles waxa aad ka dhigan kartaa imbesa kaarka ku hadalka ama internet
هذا بكل صوت دق أبي ستورك أما بلا ستورك.